jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa munaasabad qada sharaf ah ku soo dhaweeyey wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Munaasabadani soo dhaweynta ah oo soo qabanqaabiyey mulkiilaha maqaayadaha Afro Deli mudane Cabdiraxmaan Ciise Kaahin ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba haldoorka Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota sida culimaa uddiin, ganacsato, aqoonyahan, waayeel iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey mulkiilaha maqaayadaha Afro Deli mudane Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo isagu kulankaasi soo qabanqaabiyey waxaanu guud ahaan u mahadnaqay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Sidoo kalena waxa uu soo dhaweeyey wasiir Beyle waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan: waxaan rabay horta inaan si sharaf leh inagu soo dhaweeyo dadkiina soo aajibay inaan soo dhaweysiin wasiirkii hore ee finance-ka ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Beyle ku soo dhawaada. Waa qadadan maanta waxaa halkan isugu nimidnay, waa qada sharaf weeyaan si aan ugu sharafno haddii aan nahay community-ga reer Minnesota ee kala duwan, hadday culimo noqoto, hadday ganacsiyaal noqoto, hadday professionals noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, iyo hadday haween noqoto. Maanta jaale wasiir waa lagu dhan yahay. Waxaa kale sharafno ah culimmadii ugu weyneyd North America inay meelkiis iskaga yimaadeen si ay ku soo dhaweeyaan. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xildhibaan Maxamed Nuur oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Minnesota, ahna guddoomiyaha horumarinta dhaqaalaha iyo shaqaalaynta ee gobolka Minnesota, iyo xildhibaan Jamaal Cusmaan oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Minneapolis, ahna guddoomiyaha degmada Lixaad ee magaalada Minneapolis, iyagoo soo dhaweeyey wasiirka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: waxaan rabaa inaan ku soo dhaweyno walaalkeen wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle gobolka Minnesota. Wadan kasto markaad joogno waa inaan ka fikirnaa in Soomaaliya wadankan ka nabi sidii horumar ay ku gaari lahayd. Xaqiiqdii fursadaan haysano iyo meeshan maanta joogno isma laha calaaqaadkii aan samaynayno iyo horumarkii aan rajaynayno wadanka hoo inuu gaaro. Waxaan rabaa inaan waqtigan aan dhaho wasiir soo dhawow magaalada Minneapolis, gaar ahaan kusoo dhawow nago magaca ku hadlayna magaalada madaxda Minnesota, magaalada ugu weyn Minnesota, city of Minneapolis kusoo dhawow. Reer Minneapolis waa suu Maxamuud sheegay meesha markaa timaadii adoo Soomaaliya dalkii jooga ayaa waaye. Jaga baan ku leenahay dad badan oo mataqaanaa horumar gaaray oo experience leh ayaan ku leenahay. Dadkaana waxaa waaye dadkii mustaqbalka Soomaaliya u qabala, dhalinyaro badan, gabdho badan, wiilal badan oo waxaan ugu jira chance iyo waxbarasho dalkan ka helay oo wixii Soomaaliya ishuugeeda dhan soo fikray kara. Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Minnesota, waxaanay si isku mid ah u soo dhaweeyeen dhammaantood wasiir Beyle. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo si guud ugu mahad celiyey guud ahaan dadkii halkaasi ku soo dhaweeyey, sidoo kalena ka warbixiyey xaaladda guud ee dalkii. Runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay sida la ii soo dhaweeyey ee la iigu soo dhaweeyey Minnesota, and particularly halkan ee meel kale ma tegin bay Minneapolis, oo dadku meelo badan isaga yimaadeen. Waan idinka mahadcelinayaa, aad baan idinka mahadcelinayaa, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan isku daynay dadka cashuurta bixiya intaan in yar ka qaadno inay intaa yar nagu taskarayaan, oo komitiga muxuu ahaa baa mushtariga ku shaqeeya ganacsatadu ay nala shaqeeyaan oo iyaguna formulada dhex halka ka soo fadhiistaan. Intaasaan qaadnayso maaha, end of the month waxaan sameeyey waxa la yidhaahdo meet your minister day, every end of the month aanu ka warramaya wixii aad noo dhiibteen iyo waxaan ku fallay. Marka hadii wixii la isla wada ogyahay kaana mushaarkaasaan ku bixiyey, kaana kaasaan ku bixiyey $2 bay noo soo haray. Markaasaa dabeetana dakhligii kordhay u laban laabmay. Every year $100 million ku beeran budgetkii $200 ka soo bilaabmay ayaa $1 billion sanadkan aan ugu talagalay inuu noqdo.
wasiir bayle isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu si weyn ugu mahadceliyey madaxweynihii hore dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo oo uu uga mahadceliyey fursadda uu siiyey waxaanu yidhi waxaan u mahadcelinayaa madaxweynihii aniga ma garanaysa ay keenay meeshaas madaxweyne farmaajo ayaan anigu runtii u mahadcelinayaa oo aan value weyn u hayo qiimo weyn aan u hayo runtii gabagabadii munaasibadaasina waxaa hadalka soo xidhay isla markaana munaasibadaasi ugu duceeyey guud ahaan dadkii ka soo qayb galay sheekh sacad oo ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka minnesota waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan markaan soomaalida dhex maro ee sidaa u eego maaragtay meel kastaba adduunka daafihiisa dowladdii aad wasiirka u ahayd dadka oo dhan waa la hantaa nin walba wasiir kastana waa la yaqaanaa madax weysana waa la yaqaanaa waa laysad ogyahay sa u garmaysid waxa sharaf kuwa oo karaamo kuwa oo cizi kuwa oo intaasi kaaga markhaati tahay inaan adiga lagu xaman cid wax kuu haysato eedihii maanta ma jirto xataa somalilan baan eed ku haysan abti waayo carabku waa khatar weyn way hadlaan dadku soo garanmaysid iyagoona hubsanin marka dee adigu hubsiinaad ku socotay hubsiino halbaa la siistaa ma aragta cid aad had kuhaystaa ma jirto yaa qolooyinkan walaalahayoon aada u jeclahayoo rukumada soomaaliya ohoo hadda maaragtay rukunnimadii inay qaataan baa loo baahanyay war maanta wadin la kaftana ogaada oo yidhi annagu dee budlan baana la yidhaahdaa aad baan u jeclahay iyaguna waxayda kuma haystaan waa ii sheega guuleed ibraahim telefishinka caalamiga ee hong kabel magaalada minneapolis ee gobolka minnesota mayhii cunto kariye dhammaystiran waxaan ahay arday ku dhigtaa qaab online-a anigoo isticmaalaya internet-ka mifi internet somtel macmiil kaga shubo xidhmooyinka internet-ka iyo ku hadalka xidig hal ebeer hal afar gees oo hel 200 boqolkiiba oo ah internet abaalmarina oo dheeraada